dowlad goboleed dowladda Galmudug ee halkan ka soo qayb galay maanta iyagana mas-uuliyiinta ka socota shirkadda WFP oo country director-ka ku-xigeenka uu socdo shirkadda mas-uuliyiinta mashruucan hoggaaminaysay ee ah Global Link ee wakiilkeeda halkan maanta uu joogo Cabdirasaaq guddoomiyaha gobolka Mudug guddoomiyaha degmada mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee maanta munaasabadan farxadda badan ee daahfurka dekedda kalluumaysiga ee magaaladan Hobyo waxay tahay munaasabad farax rayn soo dhaweyn iyo runtii aan ah meelahii Soomaaliya ay Hobyo ay ka ambaqaaday maanta waxa weeye waxaan leenahay kulligeen hambalyo inaan isku hambalyeyno. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadcelino dowladda Talyaaniga oo mashruucan safiirkeeda Soomaaliya ay iyo WFP iyo shirkadda Global Link mashruucan halkan ay ka fuliyeen. Walow dowladda Talyaanigu laga filahayey wax ka badan intaan maadaama Soomaaliya ay taariikh badan ku dhex leeyihiin xiriir badan gaarina uu ka dhexeeyo waxaan isleenahay gaar ahaan Hobyo oo ay ahayd meelo ay aad iyo aad ay maaragtay ay xiriir badan ula lahaayeen Hobyo qofka aan ogeyn waxaan rabnaa inaan u sheegno waxa weeye waa degmadii ugu horreysay ee Soomaaliya laga dhiso degmadii labaad weeye Saylac baa kow ahayd Soomaaliya magac degmo oo qaadata waa Hobyo weeye waa degmadii labaad weeye marka magaaladaani waa magaalo fac weyn waa magaalo taariikh weyn leh runtii waxaan rabaa mashruucan inaan walaalkay ku soo dhaweeyo maaragtay muxuu ahaa wasiir Saabir yacni isku xilqaanka gaarka ah dadaalka gaarka ah muxuu ahaa inuu gaarsiiyey maanta inay halkan nolol cusub uga bilaabato reer Hobyood waxaan leenahay Saabir adiga iyo intii kula shaqaynaysay wasaaraddaaduba si gaar ah kuu mahadcelinayna haddii wasiir waliba intaasoo kale noo qabto runtii Soomaaliya meesha ay joogta ma joogteen waxa weeye Allah barakeeyo laakiin waxaan rajaynaynaa rajooyinka kale aad sheegtay inaad meeshaas laga sii wado inaysan Hobyo kaliya ku ekaan mashruucan iyo kuwa kaloo ka dambeeya yacni aad iyo aad bay waxay ugu tahay reer Galmudug maantay maaragtay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed arrintan qaybta ka ahayd hoos waxaan ka xariiqaynaa intii ka qayb qaadatay dhammaan degmada iyo gobolka iyo dowlad goboleedka iyo mas-uuliyiinta sida gaarka iskaga xil saartay walaalayaal waa ilaahay dabadeed waa idin mahadcelinaynaa dhammaantiin aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinaynaa mashruucan waa mashruuc faa'iido badan keenaya wey waa mashruuc noo tilmaami doona dariiqii mashaariicda kale aan u mari lahayn oo loogu dhowaan lahaa mashaariicda kale ayuu na tusahayaa waxaan rajaynaynaa degmadaani maamul si fiican la isku doortay kama dhisna madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa degmadan muddo badan bay waxay ku jirtay
waa la dhisahayaa. Hay-adihii dhisi lahaana ay mar walba yimaadaan, mar walba lacagtoodii la yimaado, laakiin nasiib daro ilaah iyo hadda ma dhismin arrintaa iyada. Waxaan kaa codsanaynaa mudane madaxweyne, madaxweyne ku xigeen, wax waliba waxay ka dambeeyaan, horumarka wuxuu ka dambeeyaa waa maamul weeye. Meelaan maamul xoogani ka jirin, meelaan amni xoogani ka jirin, meelaan bulshadu yacni aysan horumar jeebkeeda ka samaynayn, haddii ma gaari karto maaragtay wax weyn. Marka waxaan codsanaynaa maadaama hadda waa jiraa maamul, waa jiraa, laakiin waa maamul hadda ku meel gaar u ahaa, waxay ahayd sanooyin ka hor in la dhisay ahayd. Ilaa hadda nasiibkaas aniga inta aan hubno, mar walba waa u yimaadaa fursaddii, waa la siiyaa, way timaadaa, laakiin lama dhammaystiro arrintaa iyada. Waxaan codsanaynaa iyadoo laga hambaqaaday munaasabaddan, si mashruucan iyo kuwa kale isku dabagalaan, in maamul xooggan loo dhiso, amni fiicanna loo dhiso, reer galmudug oo dhan halkan wixii laga soo saaraa ku filnaanahaya, reer galmudug oo dhan Soomaali kalena way u iibgeyn karaan, way ka faa'iidin kartaa Soomaalida kale. Haddii waxa aan u jeedno oo ah muxuu ahaa gaabka ku jira dhismihii la rabay si ay u hesho degmadu, dhismahaas waxaa ku xiran horumarkii hay-adaha caalamigu ay degmadaas siin lahaayeen, waxay ku xiran tahay dhismahaas ay ku xiran tahay. Mudane madaxweyne, anigoo warka badinayn, aad iyo aadaa dhammaantiin kumaxay. Mudane madaxweyne Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku soo dhawow munaasabaddan si aad maaragtay uga dhiibsato taladaada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug ay weylinayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta degmo xeebeedka Hoobiye ka dahfaray mashruuc lagu hirgeliyay dekad kalluumaysi oo qayb ka noqonaysa kaabayaasha dhaqaale ee galmudug yeelanayso. Wasiirka wasaaradda dekadaha iyo kalluumaysiga galmudug Saabir Shuuriye ayaa sheegay in ay tani ka dhigan tahay guulaha ay galmudug hirgelisay. Dekadan saad la socotaan ismaheedu ilaa ku dhawaad 10 bilood uu socday. Sanadkii hore dhammaadkiisii ayaan halkan aan ka iclaaminay bilaabitaankeeda. Waxaan rajaynaynaa iyadoo corona jiro oo dhib badan lasoo maray iyo badii oo kacsan inay waqtigaas runtii noogu dhammaatay. Waan u mahadcelinaynaa runtii shirkaddii, runtii dhibka tirada badan directorkeedu meeshaan uu ka sheegay oo runtii uu maaragtay ay ku qaadatay. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, waa deegaankiina waxaad u shaqayseen u dhibtooteen. Ujeedka runtii waxaan rabaa inaan xoogaa yar iclaamiyo. Ujeedka dekadan kalluumaysigu ay leedahay oo dowlad goboleedka galmudug u leedahay waxaa kow ka ah kobcinta dhaqaalaha. Waxaad moodaa reer galmudug inaanan runtii inta badan loo soo jeedin kalluumaysiga iyo sida uu dhaqaalaha runtii uga qayb qaadan karo, laakiin runtii kobcinta dhaqaalaha xoolaha iyo inta badan waxaan sheegannaa howlaha kaleeto, laakiin kalluumaysigu wuxuu u yahay runtii kobcinta dhaqaalaha muhiimad aad u weyn. Waa dii maaragtay sida looga shaqeeyo, sida loogu talagala looga shaqeeyo deegaanka galmudug, runtii dhaqaalaheeda aad maaragtay u soo saari doonta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Shuuq Yuusuf Al Cabdaala ayaa sheegay: marka waxa kaliya halkan iga furan waa inaan magaca dowladda Soomaaliyeed ugu mahadceliyo dhammaan intii gacan ka geysatay mashruucan. Waxaan sidoo kaleeto ugu hambalyeynayaa dadka magaaladan in ay maanta u tahay maalin weyn oo mustaqbalka caruurtooda iyo magaaladooda iyo noloshooda wax ka bedeli doonta. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in ay galmudug horumarinayso adeegyada bulshada. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa wasiirka oo hawsha kaliya ee uu qabtay aysan tan ahayn, hawlo badan ka qabtay muddadii koobnayd ee uu galmudug joogay ee wasiirka uu ka ahaa. Waxa hadda isku xiran waxa weeye waa dekadii iyo gaadiid qaboojiyayaal leh oo kalluunka marka la soo dabo gaadiidkaasaa lagu qaadayaa dhammaan degmooyinka galmudug oo dhanna waa la gaarsiinayaa. Jeynkaas isku xiran waxaa noo hirgeliyey ama noo fududeeyey wasiirka runaantii.
waxaan filayaa tuulo walba oo galmudug ka tirsan hadda wixii ka dambeeya waxa laga helayaa kalluunka laga helayaa taasina waa horumar ay guud ahaan galmudug gaartay. ماشي على حاشي.